السلام الله عليكم أمد الصوماليات سود وهذا ملك صدافة هاتو يتكشوكتان غلبت برامج كواحي سبدان يهي قلبت كواد برامج كاما قوضب كينو كواد وحينو كسو قادن دونا قراد عبد القادر يوسف جامع قل باح قراد كقود اي باشا آدن عبد الله انجيلو او سيوين او هير سراها مغارادة الله سعانو دو اللوغو سود ويهي وحينا بلشادو كبهور تغين دبعا ميل اجرتا مغارادة الله سعانو دا كنتن كيلو متر ايو كبادن قراد كقود اي عبد الله انجيلو ايا اه قراد ka dabcan dhawaan lagu caanashay magaalada Xuudun garaadka ayaa waxa soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo beelweyn darubaantay ku dhaqan magaalada Laascaanood sidoo kale qodobkeena kale barnaamijkeena ku dabcan qodobkeena labaad ay waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha dawladda qaatuma state waa Cabdiqaadir Axmed aw Cali iyo ku xigeenkiisa Dr. Maxamed Shiine ayaa kulankan ayaa diirada lagu saaray hawlaha horumarinta ee horyaala golaha fulinta iyo dadajinta nidaamka dawliga ah iyo nidaamka deegaanada la gaarsiino iyo dhamaan sidoo kale Cabdiqaadir Axmed oo Cali ayaa bogaadiyay xogayay ee wasiirada shaqada adag ay hayaan isaga oo faray inay si laba jibaaraan ugu dambeyn دكتور احمد دكتور عبد القادر احمد وعلي يا كوخيغنكيسا ايا دبعا اماناي سيدا اي او غرب استاغين مامول ددوينها غوبلكا سول دكتور دكتور عبد القادر احمد وعلي يا كوخيغنكيسا دكتور محمد الشيني ايا امان يا بوغادين او سو جيديي دبعا ددكا ديغانادا اس اس سي سيدا اي او غرب استاغين مامولكودا اوردينكا اه اي دوان اون لا ييغيلاي ايغو او دبعا dadku ay xasuusanayaan ama ay 7 bilood ama 8 bilood ama 9 bilood ay u dambeeyay ee halkankii dheeraa ee gobolka Soomaa la soo maray Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo ku xigankiisa ayaa maanta dabcan golaha waxa ay la kulmeen gudiga dadajinta ama horumarinta inay u dhaadhiciyaan maamulka degmo ila tuulo la gaarsiinayo dabcan maamulka dawladda Khaatumo waa Dr. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo ku xigankiisa ayaa dabcan kula taliyay gudiga inay sida ugu dhaqsaha badan wasiiradu ay maamulka u dhaadhijiyaan gobolada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Sool sidoo kale war waxaan kaaga hayaa qolyihii isaaq ama urgufyadii argagixisada Soomaaliland oo wax badan qeyliyay garaad jaamac garaad Cali baan u xirnay garaadkaanu xirnay bal ila eega sawirkaas ila eega qodhin iyo xiradin sawirkaas ila eega waa garaad waa xafidullah waa ayatullah Cali Sistani waa garaad jaamac garaad Cali waa garaadka guud ee beelweynta harti daarood waana garaadka kaliye sandalada daarood iyo Soomaaliba haysta isaaqo mid baa inuu leeyahay horta waa inii maama haya maanta isaaqo waa inii maama haya dhageysta dabcan caruurtu way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood laakiin kuma ciyaari karaan xiniyaha aabahood ilmaada rayaalow media waa lagu kala xoog badan yahay waxaa jira cunug yaro shaydaan shaydaan oo habar jeclaa oo dabcan waxaa la dhahaa wardaadi baa la dhahaa wardaadi TV wuxuu ku noolay wadamada Jarmalka ayuu ku nool yahay waa youtuber dabcan wadamada adigu meelahan ku nool yahay wardaadiyo adigoo nin habar jeclaa baa waxaad xirataa markaad social media soo galasid waxaad xirataa maskrato adigoo shaarba yar iyo madax xiran la imaanaya baqdin haddaad nin raga tahay iska soo qaad waxan soona fadhiisa social media eeydi ku dhashay wase laakiin meelahaas ka dhin garaad jaac garaad Cali baan xirnay garaadkaanu xirnay war garaadka lama xiri karo dulbahante ama daarood meeshu ka taagan yahay garaadka ma ku sheegaa boqorkaagii tusaale ahaan boqor buur madow adiga boqorku waa dibad meer muuse biixi uu ka baqayaa muuse biixi baa Soomaaliland oo dhan uga baqayaa aniga garaadkaygu isagoo afka saakor ugu taagan yahay Laascaanood imaanaya garowe tagaya gaalka caye tagaya meeshu doono tagaya waa garaadkayga kaliya bald fiir intuu haysto aan ku sheegay dhageyso boqor buur madow waa boqorku waa adoo habar jeclaa boqorkaagii baa dibad meer ah meelahaas warwareegaya tuugsanaya garaadka guud ee dhulbahantaan ku sheegaya dhageysa bal wuxuu haystaa sandalada guud ee daarood buu haystaa waa garaadka guud ee beelweynta daarood tan kale waa garaadka guud ee harti tan saddexaad waa garaadka guud ee dhulbahantay saddexdaas buu haystaa garaad jaamac garaad Cali tusaale ahaan hal mar buu hadlaa halkiisa marna waxay u dhiganta kumanaan jeer bay u dhiganta halkiisa mar garaad jaamac garaad Cali waa rasuul oo kaliya noo yahay saan u aaminsanahay gala dagaalka haduu dhadho wallahi billahi tallahi dagaal baanu galay 8 bilood waa adigii qaranka sheeganayay hal eray uu na dhahay garaadka iyagu waan adigoo dhan kugu soo afjarnay ku aaway waa adigii qaranka sheeganayay
وداديو انت هذا حلين مركو راد وحاتا إذا سوقو حبر جعلها تهاي دنا سول مدو باو تهاي بقر كاجي بدفاعي ويدي ما كسر دحنا دشي جسا بقر كاجي بدفاعي ويدي بقر كاجي بدفاعي ويدي مركاسا ضد لهور إيمان إسا كفت الله إيمان إسا كدافدي كدافدو دشي ورادو بقر كاجي دفاعي وايو دب ميري هاي وملها ورورية جيو مركاسا دينو بانتا لقو قصان إسا إسا رون مربتا أنا هرمت كل شيء غير كاله. قرأ جامع قرأ علي. لما حيرن لما نحير دونه. إذ حير كرتنا بجرت. هوتيل شارتون بودبين يا إتوبي هدات كلا تقاني ذي هديك كلا. هوتيل شارتونا. نين وعدي وعدي بق إتوبي ودن كأدينا. ديرو محاد كتين إتوبي أي شيء قبل. قلادن دير يا ديرن دير يا شو رشوش سمع لي محاد كتين. كستو محاد كتين. نيشان أبسمع تشوغا أبسمع نق أفك كرسي وتهاجي. ما سمعين كرتان. مسكين يا دالاس. أدو مسكينة دي لها الله إسعين على يارو لا أدو بغر كاكي دفاعي وان أدو يدو وحا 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 بغر كيسي دفاعي ويقف كلا وحاكي شيئي ورتي سدري يلا عطب كلا كدري المادر يالا وانا دير وريارين يدور دبع عيونو هرمتا هلا يسو شيئو ورما قراء جامع قراء علي بها لحيري كرا ورتا يا حيري كرا يا حيري كرا أدو وينها والوكا لترتما والله بالله تولاي والوكا لترتما dabcan aynu halka kaga gudubno dabcan arinta garaad jaamac garaad ali xafidullah ila u nooda garaadkayga عاقل عبد الرشيد عاقل محمد عاقل آدن عاد أو كم إذا عقاشة إسنسي قاتمة إياه كهالي سودوينتا قراد عبد القادر يوسف جامع قلبح قراد كقودة بالوينتا آدن عبد الله هنشي لو ما أنت سيوين اللو بو سودوي مغادة الله سعانود يديغانا كتر سنو ببالك صول مغال كاسس لهير إيق دونا قراد سودوو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اولا الهي با مهد له اسغو كينكاني حفلتن اينو كسو دوينينو قراد عبد القادر يوسف جامع قبلاح ان الهي بينو مهد علينا سفيعا وقروح بدن او وناغسن بينو دعدي ان شاء الله يده aynu nabad qabno xiyeelina gaarin bay ilaahay qaniga haa oo fulurxeenka haa isugu keen nabad keenay hoolkan awalan garaadka iyo dadka ka soo qayb galay ka qayb soo qayb galayaasha waa u mahad celinayna marka xiga waxaan u mahad celinayna garaadka aynu soo dhaweynaynay garaad Cabdi Qaadir Yuusuf Jaama Jabalah waxaanu garaadka leenahay garaad ku soo dhawow gurigaagii gobolkaagii dadkaagii iyo deegaankaagii oo ku jecel oo aad mahraati ka tahay sida lagu soo dhaweynayo ee lagugu soo kacay ee lagugu soo baxay gobolkaagii oo maanta xor ah oo ilaahay idankii maanta aad arkaysid nabadgelyada calankii khaatumo oo ka babanaya iyadoo oo xor yahay qofkii ka hor yimaada iyo kii ku salaama iyo kii ku soo eegaaba uu sito calankii khaatumo SSC khaatumo baan kugu soo dhaweynaynaa garaad waxaanu ku leenahay soo dhawow qalbi furan iyo gamal furan garaad ku soo dhawow waa soo dhaweyntii gobolka tanu soo dhaweyna dambe oo fara badanna waynu arsan yihiin insha Allahu deegaan badan baan ku marin doonaa waa ku barbar taaganahay gacanta midig iyo gacanta bidixba waa ku haynaa insha Allahu ta'ala waa ku wadaynaa waa ku wadaynaa ilaa aanu himiladaada insha Allahu ta'ala ku gaadhsiino adduunka waxaa ugu xun beenawaas muuse maamulkii yaraa ee isaaq ahaa ilmada rayalow ama heegoy heego heeganaas dheeray waxaa la dhahay xataa haddaad been sheegaysaan been run u yara eeg sheega ilmaada rayaalo laakiin been aan meel la gaarsiisanayn ooday gaas ka daba degayay la sheegay ilmaada rayaalo been xataa haddaad sheegaysaan been de run u yara eeg sheega garaajaba garaad Cali baa la xiray garaadka la xiray ilmaada horta garaadka yaad moodeen garaadku de habar awal habar jecel iyo habar habuusheed iyo habar magaal ma waa nin Maxamed garaad oo bahar sama oo harti oo la ilaahay la war garaadkayaga
نش اول به هندن یاد دارند یا مسومالی که چوگم ملیس کردند. خوف کی ایتوبیا کلیگانه کلیگانه. ایتوبیا مدت توی دکتر شرطان هتل ایو دگیه. قول که طبعاً قول کیسه ای مش شرط مدنی یا اوتی کره. بل و این کن در شنوشور سماله آمیسنه. نین که مانت جرات که اوتی کره بل صورتی که ورگ ارت ایتوبیا اسکله. ور ایتوبیا و عری دارود وی باش آنکه که ادینا. این ما در ریال وان کلیشون. بنتی بربگانده نگه داری حدی آد گرد کی بالا ایرای گرد کی بالا ایرای گرد بل وح نینگو هدو چه ورن تو اینو شگه یاید لیکن هداد چفتایی ما بینی بربگانده دو بده دو شگی موسا دایرو موسا کفارو ما بین بده شگی و این مادر ریارو ازاقو بین تالیز گدهی باشی نوابا حد که گو ستایی حتى أربعين تدقان كالبية الميديا المادر ريالو إيه طبعاً برامج كأنه ساكن ما أنت وحكم ساب سنة سودوين تاجر عبد القادر يوسف جامع قلب أحجرات كجودة بلوين تأذن عبد الله هنشيل وما أنت سوين لو سودوين مقرض الله سعند سيدو كلام مدحونه هاي مدحونه دولة خاطب دكتور عبد القادر أحمد وعلي يكوحين كيسا دكتور عبد القادر محمد الشيني أيا طبعاً كعصري وسيرة دوران إن أي سي دخسلة ودد تشيان حولها هرية لا دولة خاطمه يدو طبعاً لدون يو مامل که دولت دخاتو ما اینو گارو من دگمه ایلا طول و کتر سند ما را گیج کبیلوی در روبان ته قطب که ندبعن کویگان وحوها این آیت الله علی سیستانی اما گراد چما گراد علی حفیظ الله الهی نودای الهی نود سومالی وحندیره هدان روبان تای سومالی وحندیره گراد چما گراد علی بلیک گراد کی گیه بلفیری سومالی تا سندیره در یاد دارد سومالی وحنا دیره مانده که قیم بدنای گراد وحنا لی هل ارای اوده بلفیریه گراد چه معجرد علی هل ک ارای اوده کمانان ارای بولم دیه هدوده گله هل کس ول گلیه آدیگو هاور چهل آهنا سلطان کاغی اما بقر کاغی و دیوان میر آه او مسجودان عیرسادی مرکز هدیله کفته وسیا کدافه دیه کدافه درشه آدیگو هاور چهل بقر بور مذاو با میله آوردیه موسای عیرسادی مرکز سادیلا کفته میساله لگرچه اگرد علی ولی حیره ور انکل حیشانو داد متی دینه ای دور دو بعیونو انکل حیشانو دبعا سیدو کره مقال کی گرد دبعا اودم بیینا وحوها گرد عبدالقادر یوسف جامع قلب مقال کترچمه سیدی لوسو دویی و دبعا عاقل عبدالرشید عاقل محمد آدن عدی عاقل ورسمی عارشیف فارع یرمان عاقل دا بلوین تا وریان سیاد ایا سیوی نوسو دویی گرد عبدالقادر یوسف جامع قلب مقال كثير شير قرية لك يقول من تبرن صوت دادية ورقفية دان أرقق حسادة أنا واروح محيري كران المساكين ما كنت نحن قرن كي صدني لغدا سنة جرسة هو بارود هو باي باي